Sizlere dediğin aşır kavuşu var. Aşır ki yorul. Hızı kazanı var da ID selector. Hattı han kazanı da glass selectors. Var da yo. Okay, glass selector. Ayan sınar kena. So, siyam fure vayaman dung aske titira ya. Siyaman da evu noktadan. Wah. Lefem ikero. So kan dong aske tira ya hatta ku ang of tira ya okay kan hatta se va kare kan se va shashu do kutu ya iyo ya le of tira po so ark mena dia ark va isu jiwi so hatu a kasa o wakat kaya ke pashe se va jitin hatta wa pilau fish and wa haya wa sno wa pa so tusaale waxaan haysanaa oo kale kasoo qabo hejuun oo kale aan dhahay tusaale kasoo qabo waxaan dhahay title okay kasoo qabo ciwaankeena hadda wax muhiimad ma qoroy meeshaan wax laali waxa aad geli kartaa keliya inaad title aad geliso muhiimad ma ahan laakiin waxaan rabaa inaan manaan keliya aan fahmo concept iyo muhiimadeena ma ahan wax muhiim aan qorno muhiimadeena waa inaan concept iga aan fahmo amba waxaan sharxay okay tusaale waxaan dhahay title kan ayaan badinaa marka aan leeyahay control c control v nope okay control c control v yes okay waxaan sta ku lamo sada afar waxaan rabaa inaan laba kala ku daro shan leh waa sada okay lix waaye so kuwan ayaan bedelaya waxaan ka dhigayaa title 2 oo kale ama ciwaankii labaad oo kale tusaale mana waxaa rabaa inaan sharxo title 2 oo kale lasi waa intaan waxaan rabaa marka intaan inaan ka dhigo inaan hal kalar aan sii rabaa oo kale tusaale inaan cagaar aan ka dhigo kale kuwan aan ka dhigo kale gudud ayaa rabaa inaan laba kalar oo kala duwan aan siiyo iyagoo isku eh hejuun tusaale waxaa laga yaabaa inaan dhahdo kale waxaa samayn kartaa inaan dhahdo hejuun okay sidaan aan dhaho kale tusaale waxaan dhahay kara green oo kala dhahay tusaale kasoo qabo inta keen refresh deh si ay usoo galaan sida ujeedin horta dhibaatada ugu horreysa oo na qabsataa waxay tahay yes kalarka waa xilnay kaasoo ee green manaa midabkii wuxuu bedelmay cagaar oo noqday laakiin ani waxaan rabaa qaybtaan bisa inaan cagaaraa ka dhigo soo hijwan haddaan dhahna wuxuu dooranayaa wax kastoo hijwana ku tuguudna waa hijwana marka waxaa rabaa ani iyagoo hijwan isle eh inaan qayb aan nashqad gooniya siiyo qaybtaan inaan nashqad gooniya aan siiyo sidee macnaha aan ku wadada sidee aan ku heli karaa amba halkaas sida aan ku heli karaa tusaale haddana waxaa laga yaabaa inaan dhahdo kale waxaan soo baranaa id soo aaska dhahda oo kale idgan oo kale title ama id hashtaga manaa la hormarinaya title oo kale tusaale kan id c okay let's see that si aan xaalad kasta u aragno title okay waxaan dhahnay green hadda kan idga waa away waxaan dhahnay dooro idgan dhahay title kadibna waxaa ka dhigtaa kalarka green sida ujeedin kan keliya ayaa noqday cagaar waa maxay sababta sababta waa kana keliya waxaan dhahay title idgan la dhahay title dooro kadibna waxaa ka dhigtaa kalarka cagaar soo alahaas bis ayaa lii doortay idga sidiisana waa unique idiga sidiisa waa qaas macnaha laba elementi hadday kan waa hejuun hejuuntan kale idgan title la dhahay ma sii karno macnaha lama ogolo soo tan ina haddana dhahdo kan asigana id kale u sameey magac kala sii kan sidoo kale yes qaafkaas waa sameyn kartaa wadadaas way dheertaa laakiin waxaa jiro wado kaloo ka fudud taasoo eh classes ina macnaha group ina aad sameysid koox koox aad iskugu xirtid soo qaabka macnaha waa shaqeyna laakiin qaabka fudud aad jiro soo kan aan iska tiro soo hejuunteena kusoo celiyo taasoo wada eh
kutigood cagaar ha noqdaan, laakiin anigu waxaan rabaa intaa inay cagaar noqdaan intaan inay guduud noqdaan. Soo sidee wadadaas ku gaari karaa? Waxaan ku gaari karnaa anagoo isticmaalayna glass selector. Okay, glass asiga sidee macnaha okay, glasskan aan ku sameyn karnaa glasskasina ID-ga ka beddel maxay waa selector. Okay, glass aa leedahay. Okay, glass markii aad dhahdo equal aa dhahaysaa, kadibna waxaa furaysaa double quotation. Okay, markii double quotation aa furtay, inta waxaa gelinaysaa waxa laalay wixii aa rabto. Muhiimaddu maaha waxa aniga aan gelinayo kaliya inaa gelinayso, waxaa geli kartaa wax laalay waxa rabto, laakiin muhiimaddu waa wixii aa geliso inaad hadhow aad taqaan adiga aad inta aad ku sheegi karto markii aa rabto inaad nusqadaas aa siiso aad aqurxiso waxa aa ku daraysid glasskan. So marka waxaan naqaan aan ku daro tusaale kale, waxaan iska dhigo kala cagaar. Soomaali waa ka dhigi karaa, ingiriis waa ka dhigi karaa, let's see soomaali aan ka dhigno. Okay, waxaan dhaa cagaar. Okay, waxaan kara waa cagaar intaa imaaday, waxaan dhahay kan iska bixino maxayl ku tiayo dooranaya sidiisa hataa waa ku dhaaf karnaa, laakiin aan iska bixino. Waxaan dhahay marka glasskaasiga ID waxaan dhahay hore, waxaan haddii aad rabto ID inaad waxa aad dooranaysa intii ID calaamadaas aad qaadanaysaa, kadib kombiyuutarka wuxuu ogaanaa inay waxasiin ID. So glasskaasigana calaamadu gooni u leeyahay, calaamadaas oo dot, taas oo dhibicdaas, kadib waxaa sheegaysaa magaca glasska aad rabto. Magaca glasska aad rabno waa kanaa. Okay, waxaan leeyahay cagaar. Okay, cagaar markii aan dhaho, kadib bracket keena ayaan furayaa, parentheses keena, kadib waxaan sheegayaa waxa laalay iyo wixii aan rabo nashqad alaalay nashqadii aan rabo inaan siiyo. So hadda kalar kale cagaar ka dhigaynaa, waxaan leeyahay green. Okay, intaa imaanana kadib waxaan leeyahay refresh. Sia ujeedin waa kaas, kan waxuu noqday kalarkiisa cagaar, laakiin glasskaasiga ID-ga wuxuu bedelay ID-ga, macnaha keliya hal habbes ayaa la sii karay oo qaas waa ID, macnaha hal wixii ka badan ma loo isticmaali karo, hal meel keliya ayaa ku isticmaali karta. Laakiin glasskaasi wuu ka bedelay glasska in alaalay intii aad rabto ayaad sii kartaa. Okay, let's say kan oo kale asigana cagaar oo kale karaba. Waxaa leeyahay markaasigana glass. Okay, glass ayaan dhahay. Hadda koodkan waa diyaarshay, koodkan waa ii diyaarsan yahay. Keliya waxaan leeyahay okay, kan nashqada camalaa rabaa. Okay, glass waay, glasskan magaciisa cagaar, intaa imaana waxaan leeyahay cagaar glasskaas qaado. Glasskaas waxaa laalay wixii nashqadiisa tahay qaado, kalarkiisa hadda waa guduud. Hadda waa iska simple, tusaale waa kaasa, mar kale ma qorin, hal mar ayaa qoray, mar labaad ayaa meel kale ku isticmaalay. So hal mar qor, marar badan isticmaal glasska, koox kooxna iskugu xiro, waa faa'iidooyin badan uu leeyahay. So haddana waxaan leeyahay glass, sidoo kale asigana kan waxaan u rabaa cagaar. So glasskan ayaan siinayaa, let's see hadan refresh, si ujeedin waa kaasa asigana. So kuwan sidii oo kale waaye, hadda waxaan rajeynayaa fahanteen. Kuwan asiga iyagana glass gooniya rabaa inaan siiyo. Waxaan leeyahay glass, kadibna waxaan leeyahay guduud oo kale. Okay, let's see guduud. Okay, cagaar hadaas iyo cagaar kale noqonayaa. So hadda magaca ka fiican ma u bixi karta, laakiin hadda waxaan rabaa inaan fududeeyo keliya si aa u fahantiin. So glass arna inaan qorno, waxaa leeyahay so dhibic ayaa hormarinaysaa, kadib magaca glasska ayaa sheegaysaa, magacaan glasska waa guduud. Kadib inta ayaa imaanaysaa wax laali waxaa rabta u sheegaysaa kala, kadib waxaa leeyahay kala red, kaas oo guduud. So waxaan sidaa ujeedin kalarka wuxuu noqday guduud. So kuwana sidii oo kale qaabkii la sameynaysaa, kuwaas horey aan sharxay. So waqtina igana amraan, hal mar ayaa wada siinaa dhag kan dhag, kadib waxaan leeyahay refresh. Sia ujeedin waa kaasa, qaybtan waxay noqotay cagaar, qaybtan waxay noqotay guduud anigoo isticmaalaya glass. So glass markii aan isticmaalayo, taas macnaheeda maan inaa ID aa isticmaali karto aa isticmaali karin. ID wa ii glasska la madoodo buu isku diri karaa. Okay, leesay hadda kan oo kale ID aan siiyo kale, tusaale ID aan siiyo, waxaan dhahay lower case ambay kale, waxaa dhahda oo kale xarfo waaweyn oo kale iska dheh, xarfo yara kale laakiin xarfo waaweyn iska dheh, xarfo
لن سيحرف واوين تصال لوا انت يمانيسا اي دي واي اي دي علام دا سالو يقانا لذا حرف حرف واوين كديب تغسي وحيوان وشرحايا وحيوان وشرحايا تغسي اوكي وحيوان وشرحايا بلو برتين هاد كلينا عركتين اي ربا ابر كيس اوكي كان ان حرف واوين اكديغون كما قرال كدور كدي من حاكا لكتا حرف واوين سو كي واي وكان وغر سو ادك حرف اير واي دي ار فريش ادو سيو جي دي ماكاسا وحو نغضي حرف واوين وحانيس لي استمعالونا انيو اي دي استمعالو اي حدن وحا استمعالو يا كلاس اوكي لما دود بوتكو استمعال كرتا ان كلاس كيغا ان هل كلاس كلي كبدن حتى واستمعال كرتا تصالح انت وحن قدر كرنا كلاس كلي او يا background وكلي PG يانسو غاب سنايا background هيا كوضايا وكم وا كلاس 1 كن وا كلاس 2 سيداو جيدين اوكي background هيا كوضا اوز كسو غابي انت ايمانيسا كلاس عروانا قول دوت اليهي PG وكاس و background كيدي حاليا اي background ومدفك كدالي background color مدفك كدال وحاكا لكتا black وكالي تصالح اوكي .bg okay and now I can work a little more you have a DGB so my god and man I see that the arcade wow portray at the other can get in much again I saw my god and ask us how about some work a DGB GB you call it akuma hala faham maan so marka wasahaya haniga bg taso anka so gay background hada hala refresh sida u tii diwa kaas background phone glass color ka galo midow okay glass kan hadii aro kanu kala rawayna asigina background ka amana ku daro so mar hore ay samee inta ay maana away tanu kala iskare yes that's why inta ay maana glass kan kala u dara asigina oo wato nashqadan kale bg taso e background ka xirta asiga madum sida u jeedin asiga waqtay so glass ka marka faa'iido in aad iyo aad fiican u leeyahay so ashirkan intaas ku yaa video ga like share channel subscribe sar ma sanid